السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن ونكسن داوديال وحد كسو دواتان برامج كاروري بحسن وانا سبحني مخميسة تاريخ دونا ايكو بيغان تهاي سيديد بيشا لبي تبنات سند كلابادا كون لبي لواتنكا برامج كاروري بحسن انتو هاودا كجرا دي ورابي راليكا نغدا وحا كل سعود سين دونا عني قواهن معو عزقرو شكال تي في ايا ستو سين وغد داوان اسا وحيابيه اغدن بيهي قودهان دالكا كينيا يسيدو كلابا عالمكا ayaad ku daawan doontaa barnaamijka inta uu hawada ku jiro waxa haatanba sida idin muuqata in gacantayda ku jira wargeyska ama labada wargeys ee dalkan Kenya ka soo baxay ee kala ah The Standard iyo sidoo kale ba Daily Nation waxyaabaha in saaka ay qorayaan sidoo kale in aad uma kala dubna waxyaabaha ay ku saabsan yihiin waxa kamid ah in isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya hogamiyaha isbahaysiga Azimio Raila Odinga oo sidoo kale 10 shay uu hor dhigay ba maamulka madaxweynaha dalka Kenya William Ruto aan sidoo kale Daily Nation asagana uu qorayo maadaama asbuucii hore la soo jeediyay in mucaaradka xafiis loo dhiso in haatanba xildhibaanada ku soo galay awrahaada ticketka Azimio la Umoja One in haatanba ay madaxweynaha cadaadis ay ku saarayaan in xafiis gooni ah la siiyo mucaaradka sidaasi si la mid ah ayaguna awrahaada kaalin lixaad leh ay ka qaataanba hogaminta dalka Kenya taasina waxa ay ku xusan tahay bogga hore ee Daily Nation sidoo kale qilaafka ka dhaxya awrahaada dhaxyaala waalidinta iyo sidoo kale ardayda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta waxbarashada ama tacliinta ee dalkan Kenya ayaa waxa ay dhigaysa kadib markii xogeyaha guud ee arimaha tacliinta Belio Kipsang uu shalay sheegayba in iskoolada hoyga ah ee fasalka 6 ee CBC hadda dhameeyay imtixaanaadka ama bisheen ka soo gudubnay u fariisteeyba imtixaanaadka qaran la geyn doonin ama sidoo kale ay iska diiwaan gelin karin iskoolaadka hoyga ama sidoo kale waxa loo yaqaan boarding schools taas iyo sidoo kale waalidiinta la yaab ku noqotay sidoo kalena macallimiinta ay aad u soo dhaweynayeen waxyaabahaasi iyo waxyaabaha ku xusanba guud ahaan wargeysada ka soo baxa dalka ayaad ku daawan doontaan faahfaahintooda intaynu ku guda jirno barnaamijka aruuri baxsan ee Shakaal TV hagaag aynu ku bilaawno madaxweynaha dalka Kenya ayaa shalay waxa uu dahfuray guriyo laga dhisay ismaamulka Machakos wa madaxweynaha dalka Kenya Dr. William Ruto ayaa deegaanka Mavoko ismaamulka Machakos waxa uu ka dahfuray mashruuc lagu dhisay guriyo ay dadweynaha qiimo ahaan ay awoodaan waxa madaxweynaha u helinayay wasiirka arrimaha dhulalka iyo sidoo kale ba guriyenta Zakaria Njeru barasabka Machakos wa Vinya Ndeti digeda Kitui Julius Malembe senatorka Machakos Agnes Kavindu xildhibaanka deegaanka Mavoko Patrick Makau iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale hogamiyaha dalka Kenya ayaa waxa uu faahfaahiyay ama faahfaahin ka bixiyay ba mashruuca uu dahfuray iyo baahida ay Kenyaanka u qabaan inay helaan guriyo tayo leh oo ay qiimo ahaanba ku noolaan karaan waxa uu sheegay in guriyaha la dhisay badankoodu ay yihiin kuwa aynan degi karin dadka caadiga ah madaxweyne William Ruto ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in mashruucani lagu dhisi doono ku dhawaad 5,000 oo guriyo ah waxa uu ugu horeen shacabka ku nool deegaankaasi iyo guud ahaan Kenyaanka mar kale uga mahadceliyay inay 9kii bishii 8aad ee sanadkan u doorteen hoggaanka dalka Kenya Dr. William Ruto ayaa hoosta ka xariiqay in laga soo gudbay
لولان كي سياسادهد او هادا اللي تشوغي حيليجي لو اديق لها دادوينها مدحوينها او كهاد ليي اوود سين تدومركا ايا سيدو كراحو ساي ان مشروعان فرصد لغو سين دونا هاوينكا كوهولان اريماها سيدو كلا ديسمها سي اي كرتي دودو موتيان مدحوينها ايا اوغو دنبين حسي ان شاقوين كا يرير اي لحيدي دا ديسمها قريهان اي قبان دونان دادك ديگان كا سي شاق ابور لغو سميها تنا اي نوادا داوانو وحيابها او كيري او كده هاي مدحوينها دالكا كينيا ويليام روتو بسيد دا قريها سي لغا بلاوي باسما مولكا ماتشاكوس. Asanteni sana, tafadhali tuketi chini. Asanteni. Waheshimiwa wote viongozi, waziri mulio hapa, magavana wetu, gavana wa Vinyandeti, gavana Mheshimiwa Malombe, wabunge mulio hapa, Senator wetu wa hapa Machakos, Mama Kavindu, na ma MCA mulio hapa ndiku viongozi wote, wananchi wa Syokimau, Katani, Mavoko, na Machakos hamjambo. Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Hawa majamaa wa relax tu, nitaonana na hawa baadaye. So kwanza mimi nachukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa Machakos siku ya leo kwa shughuli hii ya muhimu ya mambo ya affordable housing. Nataka niwashukuru watu wa Machakos kwa kutukaribisha hapa. Asanteni sana kwa makaribisho yenu kutoka viongozi wenu na wananchi wa hapa Machakos. Mimi nasimama hapa mbele yenu kuambia asante sana na asante zaidi. Asante sana kwa kura zenu. Uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8, sisi wote tulio hapa leo kuanzia MCA, wabunge, masenata, magavana na mimi, sote tulichaguliwa. Mimi nataka niwaambie nyinyi kama wananchi wa taifa letu la Kenya, asanteni sana kwa kutupa nafasi ya uongozi. Nawashukuru vile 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 viongozi wa hapa wamesema vile muko tayari kufanya kazi na mimi, na mimi nataka niwahakikishie mimi niko tayari pia kufanya kazi na nyinyi. Tumekwisha maliza sasa mambo ya uchaguzi. Viongozi wamechaguliwa na hakuna mtu amechaguliwa kwa bahati mbaya kwa makosa. Kila mtu amechaguliwa kwa mapenzi ya Mungu. Ile imebaki sasa kwetu kama viongozi ni kuungana, ili kwa sababu tumepata sehemu yetu tuungane, ili pia tuwatafutie wananchi wetu waliotupigia kura. Na ndio sababu leo mimi nafurahi kwamba tunaanzisha nyumba karibu 1500 hapa Syokimau katika mpango wa affordable housing. Hii ni mradi ambayo tunaunganisha serikali ya Kenya, watu wa UN Habitat, private sector, na tumepata usaidizi mkubwa pia kutoka county government ya hapa Machakos. Hii kolabo yetu sisi wote ni ili tuweze kupata mahali pazuri wananchi wetu watapata makao, watapata manyumba. Na vile mumesikia developer akisema, hii mradi ama hii housing project ni mojawapo ya projects ambazo
iko katika mipango ya serikali ya Kenya. Nia yetu ni kujenga kila mwaka nyumba kati ya 1200 na 1250 every year. Na hiyo mpango ni kwa sababu tuko na Wakenya mamilioni ambayo wanaishi katika makao duni. Wakenya zaidi ya milioni 6.5 wanaishi katika slums ama informal settlements. Watu ambao wako na mortgage katika taifa letu la Kenya hawafiki 1040. Inafaa tuwe na watu karibu 1.5 million wakiwa wanalipa mortgage ili wawe home owners. Lakini matatizo ni kwamba hatuna manyumba ambayo wananchi wa kawaida wanaweza kununua. Nyumba nyingi ambazo zinajengwa ni ya bei, haiwezi kufikiwa na mwananchi wa kawaida. Na ndio sababu tumesema tutakuwa makusudi kwa kujenga affordable houses. Nyumba ambayo mwananchi wa kawaida, kama ni mtu ambaye anafanya biashara yake ndogo, kama ni mtu ambaye anafanya kazi mahali analipwa mshahara, pia wapate nafasi ya kuwa home owners katika taifa letu la Kenya. And that is why this program is very dear to my administration. We're going to work together, as I have said, with our county government to make sure that this program of affordable and social housing becomes a reality. Hii mradi ambayo tuko nayo hapa, pia kutakuwa na mambo mengi ambayo yatahusishwa hapa ndani. Tumesema kama serikali ya Kenya hatutakuwa na mradi ambao is not climate smart and is not climate change compliant. Sano qad wanaagsan wali waxa si toosa u daawanaysa barnaamijka Ruuri Baxsan ee Shakaal TV haatanna magaalada Jigjiga. Koobka adduunka ayaa waxa uu sii yeelanaya xiiso gaar ah maadaama wareega 16aad uu soo gabagabobay. Haddaba waa sidee daawashada koobka adduunka ee magaalada Jigjiga? Waxa warbixintan inoo eegaya Ahmed Question. waxaa guud ahaan baa wadanka qadar ka socda koobka adduunka oo marba marka ka dambeysay si yeelanaya xiise iyo xamaasad. Haddaba daawadayaal barwaro bixinteenan ayaynu ku eegaynaa sida looga daawado magaalada Jigjiga. Waa goornimo habeenimo ah, halkan aan ku suganahayna waa hoteelka Istanbul hortiisa. Haddaba bal waxaan wax ka weydiin doonaa dhalinyarada ku caweynaysa ee daawanaysa ciyaaraha koobka adduunka ee ka socda goobtan, cidda ay taageersan yihiin wadanka iyo sidoo kale qaramada ay wataan ama ay u rajeynayaan ku guuleysiga koobkan. Run ahaantii sidaad arkaysaan, halkan waxaa ka socota daawashada ciyaarta u dhexaysa wadanka Spain iyo sidoo kale Morocco. Run ahaantii magaalada Jigjiga waxaa caawa si weyn ama maxaan ku dhahay muddooyinka u dambeysay indhaha loogu hayay ciyaaraha kala duwan ee ka socda dalka Qatar ee 2022-ka ee koobka adduunka. Ani daran ahaan hadaan fiiriyo, waxaan taageersanahay kooxda Faransa oo maxaan ku dhahay xalayta ana waxaan taageersanahay kooxda Faransiiska oo sanadkii 2018-kiina sidoo kale qaaday. Haddana aan isleeyahay way qaadi doontaa haddii rabbi qadaro. Maxaydiino haddii aan kaa dhex galo kulley, waxaan filayaa dhalinyarada magaalada Jigjiga waxay ku caweynayaan barxadda ama bannaanka hoteelkan iyagoona daawanaya ciyaartan. Marka loo eego koobkani, maxaa la oran karaa uga duwan yahay koobashii hore ee tusaale ahaan laga ciyaari jiray ee koobka adduunka? Run ahaantii koobkan waa koob si farshaxanimo leh loo diyaariyey. Koobkan ka dhacaya wadamada carbeed gaar ahaan dalka Qatar,
وكوب سي وين لو سو اغاسيمي وكوب اي كو بخدي لعاق غير المعقول سيده لا شيغي و 22 بليون او دولار لعاق مخان كوراد اي كو دو اي كو بخدي marka wax yaabaha maxaa ku raadaa koobkan kaga duwan yahay maxaa ku raadaa koobka hore la qabina waxa kamida umadan islaam lagu qabanayo sidoo kale ah wadan maxaa ku raadaa aad iyo aad u dhiirigelinaya uga qayb qaadanaya maxaa ku raadaa dadaalada maxaa ku lagu hormarinayo diinta islaamka marka si guud marka la eego kulli France ayaa taageeraysa wax iska xadirsa wareega sidii dhamaadka sidoo kale caawa hadaan saban maleenaya ciyaarta u dhaxeysa in Spain iyo sidoo kale Morocco in bal ciyaaraha caawa la ciyaarayo waa xilli habeena ayaa deegaan lafsiigu taageersan tahay si marka la fiiriyo awooda Spain iyo sidoo kale Morocco iyada laftirkeedu dadaal badan halkan ku soo gaadhay laakiin awooda Spain marka la fiiriyo waxaan isleeyahay walow haafkii hore ee hadda ciyaartu ay dhamaatay oo Ebro ay ku soo dhamaatay haddana waxaan isleeyahay inay ku soo bixi doonto dalka Spain oo isaga laftirkiisu wadamada ugu tunka weyn marka dhanka ciyaaraha loo yimaada marka waxaan isleeyahay wadanka maxaan ku raadaa waxa soo bixi doona Spain kulli ciyaarta ciyaar xamaasad la socota ciyaaruhu kulli way kala duwan yihiin maadaama hadda subscribe lagu jiro ciyaar xamaasad la ayaan ka daawaneynay halkan oo hadda u nimid waa hagaag aan hadaan ka dhaxgalo kulli waxa filaya dhalinyarada marka loo eego magaalada ee jigjiga waxay kulli caa waqtiga ku qaadanayaan oo ay daawanayaan si wada jira barxadda hotelkan Istanbul horteeda marka la eego koobka adduunka maxaa isleedu kaga duwan yahay koon wuxuu kaga duwan yahay koobka horta marka koowaad oo wadal islaam lagu qabanayo oo wadal islaam oo qabanayo wuxuu kaga duwan yahay dadka dalalka iimaanaya qaaradaha kala duwan oo meesha iimaanaya een wadankaas een qadar oo koobka lagu qabanayo dad badan waxa jira diinta islaamka qaadanaya taasina farxad bay noo tahay anaga inaan maartay een ay dadka islaamka dadka gaalada oo ay diinta soo galaan farxad bay noo tahay anaga oo maartay een markii horena maartay rajeynayna inaan maartay een wadan islaam lagu qabto markii dambe aan ku guureysanay een ma sha Allah een aad baan u soo dhaweynayna een koobkan oo wadan islaam lagu qabto markii koobaad aad baad maasantay Cabdinuur haday aan ka dhaxgalo markii koobaad ee goob noocan oo kala ay isugu yimaadaan dhalinyaradu aad ka soo qayb gashaa mise inta badan inta uu socdo koobkani waxaad ku daawataa goobaha noocan oo kala aad oo maasantay walaale horta caawa markii koobaad weeyeenii nasiibkayga halkaan imaado aan ciyaarta halka ka daawado inta kale waxaan ka daawan jiray telefoonasha kale oo xaafadda aan ka daawan jiray oo xaafadda badan oo badan xaafadda ka daawan jiray laakiin se caawin siifkii uu ninba isoo kaxeeyo yiri halkaan caawa ka daawanayna saasan oo aad baad maasantay Cabdinuur isxaaq oo kulley waa goor habeenima labada xul ee ciyaarayaana oo kulley waa Spain iyo sidoo kale Morocco ee si guud marka loo eego koobkan adduunku adiga ahaan sanadadii hore muxuu kaaga duwan yahay adiga ahaan marka la eego ani ahaan saan horta waxa fiiriyay baanu World Cupka horta koobka adduunka ah gaar ahaan waxaan ku bilaabay koobka iyo adduunka ee horeeyaan daawada 2010ka Spain markay qaadato wax xisataan South Africa lagu dhigay adoo waxay kala duwan yihiin xagan wadan islaam ah horta markii hore lagu dhigay ma sha Allah wadan waa wadankii ugu horeeyay islaam ee lagu dhigay ma sha Allah walaal talabaadna waxa weeye walaal kooxiyeen aan la ogeyn inay soo baxayaan 8 iyo kale imka Netherlands ba 8 iyo iska tagtay oo de la yaaban yahay Argentina Saudi ee geemkii ugu horeeyay ka badisay oo la yaabay Bolondo soo you know dinac soo martay wala yaabin yahay you know these people waxa weeye kooxiyeen aan la filaynin wax sameynayaan damage badan ayaa la sameynaya ayaa sameynaya wax soo yaabka badan ku wuxuu yahay ba kooxiyeenkan kuwi hoos hoose aan la gargarin ayaa soo baxaya kuwi kooxan dhex galo aad baad maasan tahay marka la eego koobkan adduunka ee qadar ka socda ayaa taageersan tahay oo aad isleedahay sanadkan uu ku guuleysanayaa koobkan anu de horta wax walba ma hubi ilaahay baa og anu de kooxan taageeri jiray awalba Argentina ninka gacawane Messi la dhaayeen awalba taageeri jiray waan rajaynayaa inuu badiyo koobkan aduu niyad jab ay ku dhacday geemkii Saudi markii uu hore laga badiyay waan yaabay koox sidan u xariisan iyo koox imika soo baxay oo wax yar soo baxay oo kale soo koox sidan u xariisan laba badiyo waan yaabay labadii geem ee dambe ku xigay group stage-ka markay badiyaan kalsooni weyn ma la qaaday iyaga 8 imka wareeyay Netherlands insha Allah ay ka badinayaan aad iyo xoog marka loo eego dhalinyarada ku nool magaalada ee jigjiga maxaa soron karta in barxadda ama goobahan oo kale dhalinyaradu isugu timaado oo ay si wada jir u daawadaan weekend lifti ama maad garanaysaa way sababtay aad iyo dhalinyaradu horta kubada aad way u jecelin dhalinyarada Soomaaliyeed waa la og yahay waa dad kubada aad u rajeeya aad u ciyaara
أودي دتك وفي عندها الدنيا ردي من حاجة كبيرة ما شاء الله أنت قفوا مع الأسلال عدانا بس كده عارسة ما شاء الله وحلي هيدي الدنيا ردي من كواحد بالن كواحد عيار يعني رونالدو أم ميسي هاسا ليوك الأيابيين سو كواحد وحوي كواحد صوب حلو كواحد بس كواحد بدي سمع كواحد يعرفين تا وهجاك دا وريال كوا سنة وحي أحيان دنيا ردا كنول مجال دني تيجي كوا صو هرت وهجاك دا وريال كوا سنة وحي أحيان دنيا ردا كنول مجال دني تيجي يدونا جدا هم با وهجاك دا وريال كوا سنة وحي أحيان دنيا ردا كنول مجال دني تيجي يجونا كأوين يقابتن بلاس هوت وهجاك دا وريال كوا سنة وحي أحيان دنيا ردا كنول مجال دني تيجي كوا سو كأوين يي أما كدا وري متكم دا كل يارها كوب قدونك أو كصعدا إن أوتيل كان إسطنبول بلاسا هوتيل هورتيسا إن يجونا وحكوي ديني بل صدا يوكل تاجر سين يعيد أيور جينيان كوبوليسيا كوب كان هذا بدأ وريال وح حسيد مدن إن يتهاي جوب هبين ما دحنا أي صدا كلا دايسو لكن سدل يردا كنول مجال دني تيجي أي كل تاجر دا أيوه ayaan xulalka kulli ciyaari wa Morocco iyo Spain ciyaartan u dhaxaysa ay kala taageerayaan waxa marba marka ka dambeysa daawadayaal magaalada Nijigjiya ku soo badanaya goobaha sidana kala ay ugu caweysimaan dhalinyarada ama bulshada qaybaha kala duwan ee iyada haga guskusana qad wanaagsan wali waxa si toos ah u daawanay barnaamijka rure baxsan ee shakal tv wargeysada dalka kenya waxyaabaha ay qorayaan hadii aan u soo laabano isbahaysiga mucaaradka ee dalka kenya ee azimio la umoja wan kenya ay shalay waxa ay qabteen isu soo baxyo aan waxa ayna ku qabteen fagaaraha kamukunji grounds ee magaalada tani nairobi isbahaysiga mucaaradka ayaa sidoo kale waxa ay soo saareen 12 go'aan oo muhiim ah oo ay doonayaan in maamulka madaxweyne William Ruto uu wax ka qabto dalabka ay waxa kamid ah in cadaadis lagu saaro dawladda si ay u dejiso tilaabooyin lagu dhimayo qiimaha badeecada aasaasiga ah gaar ahaan iyadoo dib loo soo celinayo qiimaha burka shidaalka khidmadaha dugsiga iyo sidoo kale korontada isoobaxyada shalay oo ay hoggaaminayeen madaxa xisbiga Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga Martha Karua iyo Kalonzo Musyoka ayaa waxa ay go'aan ku gaareen hadii uu maamulka madaxweyne William Ruto ku guuldareysto fulinta codsiyadooda iyo kuwa dadweynaha ay xor u ahaan doonaan inay qaadaan tallaabooyin ugu haboon qaar kamid ah codsiyada Azimio ee madaxweyne Ruto ayaa ah soo celinta qiimaha burka shidaalka khidmadaha dugsiga iyo sidoo kale korontada ee meesha laga saaro bisha Janaayo sanadka 2023 iyo in sidoo kale la soo celiyo lacagii la siin jiray waayeelada kobcinta barnaamijka Linda Mama si loo ilaaliyo hooyooyinka uurka leh macadka anshaxmarinta nidaamka iyo sidoo kale cadeenta ku dhawaaqista golaha wasiirada the judiciary is counting to the executive Telena vizuri Nimeona kila mara kwa mara rais anakwenda kwa kule kwa mahakama nitawapata nyinyi pesa nitajenga makoti na kadhalika. Sasa wao wanafanya vile rais anataka. We already have seen tumeona dalili ya kurejeshwa kwa ile udikteta katika taifa letu. Na mimi naambia nyinyi kwamba mpaka wakanya waseme la. Mungu tayari kusema no. Dokazali kusema no. Ndiyo sababu tumesema hawa ma commissioners wanne tunataka mpaka warudishwe pale wako warudishwe pale alipo na Ruto mpaka azuiliwe kuteua tume nyingine ya uchaguzi ambayo ni yake ni kama kagosi yake kama amefanya namna hiyo kutakuwa kuna uchaguzi katika taifa letu umeelewana vizuri leta vizuri sasa ni maneno ambayo tutaangalia mwaka ikianza sasa mwaka huu leo tulisema tutafanya tu mjadala wa leo alafu tarehe 12 tutakwenda kule Jakaranda sawa
hiyo itakuwa ni sherehe, sherehe ya kukumbuka wale walipigania uhuru yetu na kadhalika, na kupana nini, kukupana na kusherehe kama wa Kenya. Sawa sawa, siku hiyo tutaleta hata mabandi kucheza huko. Hata wale wachezaji ya kitamaduni watakuwa pale. Sawa sawa, kama wa Kenya sio lazima tuende kwa sherehe ya mtu mwingine. Rais atakuwa na sherehe yake kule Nyayo Stadium. Lakini sisi na Wakenya wenzetu tutaenda kule Jacaranda Grounds. Muunga mkono. Muunga mkono. Sisi kama Wakenya watu wazalendo tumewaalika tuende kule. Tuliko kule. Sawa sawa. Tutasherekea alafu tutaanza mwaka mpya. Sawa sawa. Mwaka mpya ikifika tutaingia nyosha nyinyi mwelekeo. Njia ile ambayo itakuwa njia ya ukombozi. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Tunataka vijana na kina mama wasimame imara. Wasimame imara watetee uhuru ambao tumepigania sisi kama Wakenya wote. Tunataka kuona kama hali ya maisha ya Wakenya inarudi sawa sawa. Yale mpango yote ambayo tuliahidi nyinyi iko kwa store. Baba Kea iko pale. Unaona vizuri? Eh? Ile mambo ya kusaidia kina aga gisku soo noqod wanaagsan. Haatanna magaalada Hargeysa iyo Saaka waxyaabaha ka cusub bayno wada daawan. Subax wanaagsan saaxiibayaal, aruuriyo baxsan. Barnaamijkeena Saaka qodobka ugu horeeya waxa uu noqonayaa dooda ra'iisul wasaare iyo darawalka. Ra'iisul wasaarihii Ingiriiska ee caanka ahaa Sir Winston ayaa maalin kireystay taxi isagoo doonaya inuu tago idaacadda BBC oo kulan wareysiin lahaa. Markii uu ka degay taxi-gi ayuu ku yiri itug 40 daqiiqo inta aan ka soo baxayo. Taksilihii ayaa diiday oo ku yiri aniga kuma sugi karo, waxaan ku degdegayaa gurigeyga si aan u dhageysto Sir Winston iyo wareysigiisa. Winston ayaa aad ugu farxay sida uu ninkan u jecel yahay inuu dhageysto, laakiin wuxuu siiyey toban gani, wuxuuna ku yiri iska tag oo qaado. Laakiin taksiilaha oo aad u yaaban lacagta badan ayaa ku yiri Allah ha nacdalo Sir Winston iyo kelmadihiisa. Waan iska daynayaa adiga ayaan ku sugayaa. Waa caadada aadamiga inta badan dadka ayaa si dhaqso ah u gala khalad dhammaystiran oo ka cadhaysiinaya kuwa ay doonayaan inay ka farxiyaan. Qodobkeena Saaka ee labaad waxaanu ku falanqayn doonaa daawo muhiim u ah kansarka. Sida khubaro dhinaca nafaqeynta cuntadu ay cadeeyeen, timirtu waxay leedahay waxtar iyo faa'iidooyin badan, sida iyadoo daawo u ah dhiig yaraanta, rheumatismka maxaa yeelay waxaa ku jira fitamiinada B iyo V2, waxaanay hoos u dhigtaa curyaannimada iyo lafaha oo jilca. Waayo timirta waxaa laga helaa maadooyinka kalsiyumka, fosforasta iyo fitamin A oo lafaha qofka dhisa. Sida la xaqiijiyey, timirtu waxay daawo u tahay xanuunka kansarka oo dunida maanta kusii badanaya, iyadoo la ogaaday in goobaha timirtu ka baxdo aan lagu arag dad ku nool oo xanuunkaasi qaba. Timirta waxaa ku jira maadooyinka kalsiyum, fosforas iyo fitamin A oo baahi weyn u qaba in qofku jirkiisa dhiso, waxayna caawisaa inaanay xididdada qofku noqon kuwa adag, taasina waxay ka badbaadinaysaa inuu ku dhaco xanuunka suwaga. Halka qodobkeena saddexaad ee Saakuna uu noqonayo qoroma ah, mid ka mid a siyaabaha loo horumarin karo wax soo saarka beeraha. Beeruhu waa xudunta wax soo saarka. Noocyada dalagyada waa goobta suuragelinaysa in tayada iyo tirada wax soo saarku oo fiicnaado. Beeraha ha lagu shaqeeyo wax soo saarka la soo qaado, dhulka ha la tabacdo,
balse su'aalaha isweydiinta mudan waxaa ka mid ah maxaa la beerayaa, sidee loo beerayaa, yaa beerayaa, sidee wax soo saarka kor loogu qaadayaa, yaase kor u qaadayaa, ma dowladda mise shacabka, qaab noocee ah ayaa kor loogu qaadayaa, deebaa dhulka wax looga beeraa ama loogu tabcadaa. Dhammaan su'aalahaasi waxaa baadi goobayaan islamarkaana raadinayaan ciddii ka jawaabi lahayd, mana aha wax dulucdooda iyo ujeedadooda ku kooban tahay cid gaar ah ama shaqsi keliya, balse waa arrin qusaysa cid kasta oo danaynaysa kana damqanaysa horumarinta iyo hagaajinta hannaanka wax soo saar ee waddankeenna oo ay aafayeen dagaalo iyo abaaro soo noqnoqda. Qodobadan ayaa ah qaar wax badan ka bedelaya qaabka wax soo saarka beeraha. Kow, waa in la abuuro khuburo ka qayb qaata tacabka wax soo saarka, gaar ahaan dhammaan dalagyada muhiimka ah ee la cunayo. Laba, waa in la unko oo la dejiyo qorshayaal istaraatiijiyadeed oo wax weyn ka tara dardargelinta wax soo saarka dalka. Saddex, waa in kor loo qaado heerka wax soo saarka dalagyada beeraha si faqriga iyo baahiyaha cunto yaraanta looga baxo. Afar, waa in la isku diyaariyo oo weliba xukuumaddu saarto sidii loo samayn lahaa biyo xidheenno iyo dhaamo waaweyn oo ka qayb qaata kobcinta wax soo saarka. Shan, waa in tababar fiican la siiya beeralayda Soomaalida. Lix, in wacyigelin loo sameeyo beeralayda si ay u horumariyaan beerahooda meel kasta ay joogaan. Dowlad iyo shacabba waa in la iska kaashadaa horumarinta beeraha. Beeralayda waxaa la gudboon inay ku dadaalaan raacidda tallaabooyinka la xidhiidha arrimaha beeraha. Qodobkeenna ugu dambeeya saaka waxaynu ku soo qaadan doonaa xikmadaha maanta. Kow, ku mahadnaq waxaad haysato, nolosha waxaad ku dhammaysan doontaa adigoo wax badan haysta. Laba, haddii aad aaminto inaanad wax kugu filan haysan, weligaa sidaasi ayaad ahaan doontaa noloshuna ma dhammaystiranto. Saddex, u fikir sida boqorada oo kale, boqoradu kama boqdaan inay guuldaraystaan, guuldaradu waa waddo meel sare lagu gaadho. Afar, ma noqonaysid waxaad rabtid, waxaad noqonaysaa waxaad aaminsan tahay. Shan, qofku noloshiisa wuu bedeli karaa keliya isagoo bedelaya habdhaqankiisa. Lix, marka ay dadku helaan xog dhammaystiran waxay sameeyaan wixii la gudboon, laakiin marka aanay taasi helin iyadoon sababi jirin ayay wax iska nacaan ama iska jeclaadaan. Akhri buuqa wada ayno fooshu. hagaag daawadayaal, intaasina waxaan ku soo afmeerayaa barnaamijkii Aruuriye Baxsan oo si toos aad uga daawanaysiin Shakaal TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cusguro. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Dhammaan sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa inta igala qayb qaadatay tan iyo kulantideenna dambe. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fiyamaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.